بسم الله الرحمن الرحيم دمان أخرت ميل والبوا جوكتان وأنا سلامي مجاعي وبشار أحمد دول waxaan rabaa inaan kaga hadlo fiidiyogan xaaladda cusub ee Suudaan dabcan wararka ugu waaweyn ee maanta warbaahinada ay tabinayaan waa xaaladda dalka Suudaan maadaama Suudaan saaka loo soo toosay iyadoo khamiis ah wadankii oo military ay gacanta ay ku dhigeen haddaba Suudaan maxaa ka cusub maxaase ka dhacay laguma soo koobi karo sheeko yar dhowr daqiiqo ah Suudaan iyo maraaxisha ay soo martay laakiin waxaan soo qaadani doonaa saaka wixii dhacay waxyaabaha dhacay waxa kamid ahaa in militariga dalka ay gacanta wadanka ay ku dhigeen waxa ay qabsadeen meelaha muhiimka ah TV-ga iyo idaacadda qaranka militariga ayaa gacanta ku haya sidoo kale waxa ay mamnuuceen diyaarad in Khartoum garoonka Khartoum ay ka duusho ayna soo degto xataa kuwa muhiimka ah militarigu waa ay diideen in ay baxaan militariga waxyaalaha kale ay ku dhaqaaqeen waxa kamid ah in ay xireen raggii ka agdhawaa madaxweyne al-Bashir xukunka waxaana ugu horeeya Ahmed Harun oo ahaa gudoomiyaha xisbiga ama xisbiga mu'tamar al-wadani loo yaqaan ee wadanka talada gacanta ku haya muddo 32 sano ahna gacanta ku hayay xisbigaas oo madaxweyne al-Bashir uu ka tirsan yahay dadka kale ee la xiray waxa kamid ah ee la xanibay wasiirka difaaca hore Cabdiraxiin Maxamed Xuseen oo ah ragga ugu saameynta badan dawladii uu hogaaminayay madaxweyne al-Bashir waxa intaas sii xiga oo la xiray isagana madaxweyne ku-xigeenkii hore al-Bashir oo ahaa magaciisa Ali Maxamed Cusmaan Taha wuxuuna kamid ahaa isagana ragga saameynta leh ee aaminsan fikirka madaxweyne al-Bashir ee talada wadanka hayay dabcan xaaladda Suudaan markii la yiraahdo xagee u dambeynaysa falaqeynteeda waan kala qaadeynaa waan dhihi karnaa Suudaan dhibaatadii Liibiya Masar Yemen ku dhacday waa suurtagal inay ku dhacdo oo wadanka qallaaso ay kaabaha dhaqaalaha meel walba ay dumaan haddana waxaa kaloo fudud in ay Suudaanta wacyigooda iyo fikirkooda uu aad u sareeyo ay ku cibri qaadanayaan waxyaabaha Liibiya ka socda Yemen ka socda wadamada kale Carabtana ka socda ee markaas inqilaabka ah taasi marka waxaa fudud in dawladda Suudaan ay ka fiirsato isla markaasna talada si tartiib ah madaxweyne al-Bashir intii looga qaado ay militariga ay maamulaan isla markaasna loo dareero doorasho xor ah taasi oo ay bayaan la soo saaray markaas lagu sheegay shacabka maanta oo khamiis ah magaalada Khartoum aad bay ugu banaan baxeen waxayna joogan goobaha dawladda waxa ay ku banaan baxeen waxa kamid ah xarunta ciidamada dawladda Suudaan taas oo ahayd meesha ugu muhiimsan oo ciidanka laga maamulo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah waxa lagu soo daadiyay ciidamada militariga ee khaaska ah kuwaas oo amniga sugaya ciidamadu waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay shacabka ay la jiraan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fiidiyogan clipka ka dambeeya waxaan focus ku saari doonaa diiradda ku saari doonaa mustaqbalka guud iyo Suudaan wax xiga ee ka dhici doona aad iyo aad ay u mahadsantiin